kulan wacaan daawadayaal halkan waa nuxurka wararka kuu soo dhawaada warar falanqeyn dhacdooyin aanu halkan ku falanqeynno kuna faaqidno waxyaaba a daawo doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonno hadduu aalla wenaraal u ka noqdo daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waxaa la sheegayaa inuu nise ku canaantoy hoggaankeeda weerarkii villa roys ka dhacay xindaabka u dhow madaxtooyada villa soomaaliya waxaan soo gudbin doona hadduu alla wenaraal uu ka noqdo warbixin aanu arrintaasi ku falanqayn doono kuna faaqidi doono haddui alaweyne u qadaro waa in la kala diraa la kala fasaxaa xaalad deg degana la geliyaa dalka sidaasi waxaa dhahay agaasimu ku-xigeenkii horee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka garanka soomaaliya nisa uu soo jeediyey in baarlamaanka la kala diro fasax la geliyo xaalad deg degana lagu soo rogo dalku hadalkaasi wuxuu kala <muchyukalajay> jeeday taliyaha waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu ala wenaraal u ka noqdo sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aanu idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibbada sida tooska halkan inugu xiran waaa ka mid noqon doono aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa waxaa xeyraad lagu soo rogay camarna la duldhigay shirkadaha diyuuradaha ee dalka waaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta shirkadaha duyuuradaha amarka loo duldhigay ee cadaadiska loo saaray barnaamijka ayaan ina ku soo gudbin doonaa tallaabooyinkaasi sida weyn loo riixaayo ee shirkadaha ka dhan ah warbixin ayaa soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale ayaa daaba doontaan soo dhawaada oo ku biira u ka mid noqdo daawadayaashii nagu xiran si aada qeyb uga noqotaan wararka warbixinnada dhacdooyinka iyo fallanqeynta aynu halkan ku faaqidno kuna falanqeyno daawadayaal saaiibayaal kulanti wacan oo soo dhawaada adigoo la garanaya sidoo kalena shargaranaya qeyb toosan aragtidaada iyo waxay kula tahay inoo dhaafaya mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayal saaxiibayaal xasan sheekh maxamuud waa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya waxaa la sheegayaa in uu ku canaantay hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda soomaaliya ee nisa weerarkii villa roys ee markaasi ka dhacay magaalada caasimadda ee muqdisho sida la sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa kulan gaara la gaatay agaasimaha nise mahad maxamed salaad iyo xubno kale oo ka tirsan hay-addaasii waxaana la sheegayaa inuu kala hadlay nabadgelyada iyo howlaha la xidriira guud ahaan dalka gaar ahaan caasimada soomaaliya ee muqdisho maxenajamhuriyaa ayaa la sheegayaa inuu ku canaantay mahad maxamed salaad taliyaha hay-adda nabad sugidda soomaaliya iyo sirdoonku uu hogaamiyo inay heli waayeen macluumaadka ku saabsan weerarka habeen hore ka dhacay hoteelka villa rose ee kaabiga ku haya villa soomaaliya guriga madaxweynaha soomaaliya ra-iisul wasaaraha soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee soomaaliya kooxda al-shabaab ayaa sheegatay inay weerarkaasi ku dileen mas-uuliyiin dowladda u shaqaynayay n sidii loogu talogalay y ugu guuleysteen howlgalkaasi sida ay ku baahayeen bagahooda wararkaay ku baahayaan agaasimaha nisa ayaa maalmo ka hor waxa uu codsaday in koontarolada laga ilaaliyo madaxtooyada lagu soo wareejiyo amnigooda balse taasi ay madaxtooyada diiday iyadoo taasi uu marmarsiyo ka dhigtay ayaa layidhi weerarkii dhacay wuxuu sheegay inay baaris markaasi ku sameynayaan qaabka loo fuudeeyay weerarka maadaama xindaabka la beegsaday ahayd

qaar ka mid ah ehelada madaxweynaha oo dalka iyo dabediisa ku sugan ayaa kula taliyey xasan shekh maxamuud inuu amnigiisa wax ka bedelo oo ay jiri karaan sharqoolo lagu qaarijin karo haddii uusan il gaar ah markaasi ahaan <imitation> u yeelan kuwa ciidamada la socdaa ee hoggaanka ah sida markaasi fariimo lagu baahiyey barta bulshada ay ku sheegeen dad xigto u ahaa madaxweynaha soomaaliya si kasta ae xaaladda noqoto waxaa si weyn loo qaadaa dhigayaa amniga markaasi أبيل الصومال يا يا كان مدحونا كجدال كا دوان لورد عي متكم تلا ذا هو أمان كبدن يكوي على جبهة هو أمان كبدن جدها مقال العاصمة ده مقدسه جرهن هنداب كا أبيل الصومال يا تاسيو تي إن عرض كل دروسنا مركزية در الدرمان سراكيشة يا مدحونا يا ده مدحونا جمهورية الدفدرال كي الصومال يا محمود لشيء جايو in uu markaasi ka gorsheynaayo tallaabooyin amniga guud wax uu kaga bedelayo sida booliiska nabad sugidda aya sidoo kale baraha koontarool xubnaha hogaamiya iyadoo ay soo baxayaan xarigga barihii kontarool ee madaxtooyada saraakiishii ama markaasi talisadoodii oo xabsi la dhigay kulan uula gaatay saraakiisha sara sare sare boliiska xoogga dalka iyo taliyaha nabad sugidda kuwaasi oo dhammaantoodu ku canaantay dhaqdhaqaaqyadaasi iyo sida loogu soo dhacay xeendaabkaasi ammaanka ah sidee ay ugu suura gashay ururkaasi al-shabaab inay u dhaadhacaan xeendaabkaasi ayaa ah waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu kala dooday saraakiishaasi kuwaasi oo iyagu markaasi la sheegay inay qaateen doorka ku gadaaman arrimahaasi iyo waxyaabahaasi dhacay kuwaasioo iyagu markaasi sheegaya in iminku ay qorshanayaan in tallaabooyinkaasi wax ka bedello markaasi lagu sameeyo waa hagaag waxaa la soo jeedinayaa oo gobarrada ammaanku ay soo jeedinayaan in gebi ahaanba la kala diro golaha baarlamaanka soomaaliya oo fasax la geliyo xaalad guudna la geliyo dalka ama xaalad deg deg ah cabdisalaam guuleed oo ah gabiir amni oo horey usoo noqday agaasimo ku-xigeenkii hore hay-adda nise ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada ay ku fuliyaan kooxda al-shabaab gudaha soomaaliya cabsalaam guuleeda u waramayay telefishinka universal ayaa sheegay in weerarkii maalin hore lagu ekeysiiyey dhismaha hotelka villa roys oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada ee soomaaliya ee loogu arrimiyo dalka uu muujinayo in amniga guud ee waddanka uu faraha ka sii baxayo sidoo kale wuxuu soo jeediyey in la beddelo dhammaan saraakiisha la soo shaqiisay dowladdii hore taasi uu ku eedeeyey inaysan la dagaalamin al-shabaab siduuu hadalku u dhigay haradayga dadkii maxamed cabdulaahi farmaajo dowladdiisii la shaqeeyey in la bedelo sababtoo ah dowladdaasii lama dagaalameynin al-shabaab ayuu yidhi cabdisalaam guuleed waxaa kalo u intaasi sii raaciyey in loo baahan yahay in wax laga bedelo shaqada guud ee hay-adda amniga waa hay-adaha amniga sidoo kalena wax laga gabto ciidanka hubka ku dhex wato caasimadda siduu ka dhawaajiyay taliy ku-xigeenkii horee nisa qaabka amniga caasimadda iyo qaabka hay-adda nabad sugidda iyo boliisku u shaqeynayaan in wax laga bedelo dhagdhagaagga ciidamada hubaysan ee magaalada dhex socdana waxay u baahan tahay in deg deg wax looga bedela ayuu sii raaciya hadalkiisa agaasimi ku-xigeenkii hore ee nisa oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay madaxweyne xaas sheekh maxamuud inuu qaato go-aan culus isla markaana uu fasaxo baarlamaanka kadibna dalku uu geliyo xaalad deg deg ah si loo wajaho dagaalka adag ee lagula jiro ururkaasi al-shabaab aniga waxaan ku talin lahaa in madaxweyne xaas sheekh maxamuud uu fasaxo baarlamaanka wadankana xaalad deg dega la geliyo si markaas waa si dhaqalaha loo tashiilo oo waxa socda loogu wajaho ayuu mar kale ku yidhi waraysiga agaasimi ku-xigeenkii hore ee hay-ada nabad sugida soomaaliya cabdislaam guuleed oo inta badan arrimaha ammaanka falanqeeya ama ka hadla hadalkan waxa uu ku beegmayaa iyadoo haatan dalku ku jiro marxalad dagaal kadib markii dowladda soomaaliya ay al-shabaab ku qaaday dagaal saddex jiha ah oo ku aadan xagga ciidamada furimaha in lagu weeraro ururkaasi al-shabaab dhaqaalaha in laga hor istaago arrimaha dhaqaalaha iyo meelahaay dhaqaalaha ka sameeyaan iyo xagga fikirka oo ay wasiirka diinta oo gaafta iyo culimo addiinka u dhaqaaqeen in kudbado ay ka jeediyaan masaajidda iyo baraha bulshada waxaana dagaalkaasi qeybka ah dadka deegaanku dhaka oo iyagu markaasi loo yaqaano macawisley kuwaasoo ah markaasi xubni is-abaabulay oo deegaanadooda markaasi iyagu u dhaqaaqay in ay difaacaan sida la wariyey wasiirka gaadiidka amar ayuu kusoo ragay shirkadaha diyuuradaha dalka xildhibaan fardowsa cismaan cigaal ayaa maanta kulan la qaadatay guddida madaxa waa maamulka shirkadaha diyuuradaha ee ka shaqeeya guud ahaan dalka kulanka ayaa looga hadlay sidii isbadel loogu sameyn lahaa hanaanka saacadaha duulimaadka ee shirkadaha diyuuradaha maxalliga ah mas-uuliyadda iyo adeegyada ay bixiyaan kadib cabasho markaasi qodobada la xidhiidha oo ka timid bulshada wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda soomaaliya اللي من فردوس عثمان عقال يا شيكتين ما مول كشر كده وديروده ودلكو إسلك جلين ست لابد دجا هي جناح قاعد ديارة وقت دولي كا بس هذا وحنا مسؤولية وحنا دون يا إن عندي بقول لاب لابن عفشة دم دن بدن أي يدو ديارة دكو فلين يا وقت كده بلان وزير فردوس يا سيدو كلا إن حساب تامي يا